لنا وحي هذا البقم هذا حلو اللقوة سبريس ما ورحلو اللقوة ما شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعنا وناكسن داوديال عاو waxaa sharafii ah inay ila fadhiyaan waxa halkaan iga fadhiso gabar aan saaxiibanahay marna fanaanideeda marna jilaa taqaanin ilhaan xarago inta waxa iga fadhiyo wiilkeena aawada taqaanin oo marna asxaab aan nahay waa qadar yaray aan ula baxay aniga inta waxaan loo fadhiyo Saciid oo loo yaqaan xaaji madaxay ma sha Allah caaw farxadeeda ما لا سو كوبي كارو انت اللي افتحي اصحابي واوجدين ان عربي الكاس كوغو دورتا wax walba way dhacaan sax adduunka marka la joogo wax walba way dhacayaan oo qaladaad marka ilaahay wuxuu jecel yahay qofkii qaladkiisa qaato oo ka soo laabto oo qaladka oo ku dhacay fahmo dad waxa jiro qaladaadka aan saxi karno isla weyno waxaan isku malayo qatar iska dhigo laakiin ilaahay wuxuu jecel yahay qofka qaladkiisa ka soo laabto anigoo guriga iska joogo wiilkan asxaaban nahay qadar aniga waxaan bartay adeeg muddo 1 sano iyo bar amalena ma sha Allah ka horaan bartay qadar waxaan isku baranay siyaabo badan marka qadar anoo guriga iska joogo horta waxaan dhacay social media waa wax fiican ma ahayn waana ka xumahay marka qadar ay soo waco igu dhahay walaalay faa'iisooy dhibaatado dhacdo waa aragtay marka walaalay waxaan go'aansaday laga hatta bilaw hatta waa iska fahansanaa inaan qaldanaa laakiin maanta waxa iga soo go'day in walaashay ilhaan maadaama adiga saaxiibad tihiin oo aad isku fiican tihiin waxaan jeclaaday ina walaashayda xaal mariyo sharaf oo aan madaxa meel ka weyn oo la salaaxo oo aan jirin walaashii u hooydo waxaan dhahay qadar wax fiican aad sheegaysaa waana kugu faraxsanahay waana kugu raacsanahay marka waxaan la soo hadlay marka waxaan dhahay iga warsug walaashii la hadlaa kulay waxaan soo jeediyo kulay ma iga diidayso waa ogahay 100% anna maanta hadii wax ii soo jeediso waan ka aqbalaa marka walaashii أنا كرسون بيحدو لي بقدر أصير شيء قدره لهان وحنا يجديد يسكسحه إن لهان على صاد لي أبايد قير الله سي أيضا سلا يحش ميسي بعد إجا أخبر شيء إلهي هكوي حش مايو إلهي نماركره كأول مريو ما شاء الله إن آدي هذا أوفر حي كل وحعوض أنت كدعوة أركتين مركا سلاس وحرجينا يا سومالي ذا وناجي إنا أوتريان labada qof oo isku dhacdo oo walaalay carabi ilka isku dhow waa la qaldami karaa in la isku soo dhaweeyo la dhaxgalo dadkii la maslaxad fahantina walaana waa aniga Faisa Amir kulli aniga dadku waxay ii yaqaanaan Faisa kaamirada gadaasheeda marmara ku yar tuurtaa hadan waxaan siinayaa walaashay ilhaan xarago ka bacdi qadar inkastoo aan rabo qadar inaan ku hormaro oo ilhaan ugu hadana lady first marka ilhaan siinaya walaashay ilhaan soo dhaw ma sha Allah horta aniga waxaan oran lahaa hadal badan horta hadal ku dhan Faisa soo dhameysay nabadoonka West London ma sha Allah khadaro waa raganimo kugu jirto wali man aragnin raga oo intuu social media ka soo hadlo hadana gabadha gurigeeda soo raadiyo oo gar qaatay raganimo ku saxeexay caawa صعب والله ما شاء الله هذه ما شاء الله لبديد قرقود والله وبالله ما لا سو كوبي كaro sida aniga ugu waana jeclahay wallahi waxaan jeclahay dagaal oo dhan waan necbanahay peace aan jeclahay peace wax ka qurux badan ma jiro aad waa sharaf Allah ku yeelo sida sharafta leh Soomaalinimada leh ilaahay horta Soomaali naga wada dhigayba ba ma hadle horena anu qadar si fiican baan soo naqaan Faisa Amirna waa aqaan ilhaan xarago my legend iyadoo war male oo dawaacaan صح خربان أقانايو ننقر قاطة
horta reer mudug waa inaga bilaysan yihiin doona gobolada marka wax mudugnimadaadaas waa kugu qaadanay sida sharafta leh dhaqanka Soomaalida odaynimada iyo asal Soomaalida waxay ahayd kuwa gabdhaha haddii khaldantay haddii saxan tahayba halka u dhigta sax tiibaan xasuusisay waxaan noo soo celisay karaamadii iyo sharaftii Soomaalinimo asalkii khadarow hadal badan haan buuxsho hadalkaada leh oo ka boobnay yeelkadeeda waxaan isku wada raacnay rag iyo dumarba inaad tahay kii kali ahaa faa'iisana waxaan leenahay لا شكر على الواجب نبضون وقوع على الشمل الخضر وكوري odayaal waaweyn waxayna qaban kareen iyo action ayna sameeyeen ayuuna ka yaran dhalinyarada sameeyay ma Allah yacisa Allah imbaayda beenni ma sheegay wallahi bil hooyooyinka kale oo Soomaaliyeedna u dagaalan sida ilhaan kamiro wax Soomaali uga dhigtay وكا قبر سوماليد وإنه سيم هدي بس أتراه يا قبر كستبا قال الإسلام قبري وعاركني وهو يلا جاي مالك على وفرنا يدوا إنه سام بودي بالجاي مالك على وفرنا يدوا بس كي صار لعيب خضروا قل أضاق وما سنتهين ما شاء الله هرتا آدي هذا أصلا ما يدمر مد الصوماليين صار يدعون إنسان يسك السؤال نورس عطانبا وحعاو فرحاتي إن عاو كسبنا هاي قري غالي هاي ولا شيء إلهان حرقوا run ahaantii ma nihin anagu dad istagaalsan ma nihin dad dib kala gaaray wax kasta oo dhacayna waxa leeyahay hadal xunow lagu waa hadal xunow lagu waa anigu waa walaashay gabar kasta oo Soomaaliyeedna waan xushmeeyaa run ahaantii khaladka layga aaminayna waa mid ku dhacay bi fadlillah ilaahay dibti ku dhacay waxaan raali ka gelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan waxa la fadhiya oo caaw gurigeeda jooga walaashay ilaahna xarago asla waana jeclahay runtii qof kasta oo Soomaaliya oo khalad ka dhacana binaadam bay saano kala hasameeyo waa in aynu isku soo noqonaa waa inaynu kalgacal istusnaa waa la wada casheeyaa waa in la wada farxaa waa in la isu laab xaraada nacam ma doonayno buuq tira badan iyo qeylo dambe inay dadka dhexdooda ka dhacdo waxaan mar walba u taaganahay maslaxada iyo dhaqanka wanaagsan iyo in gabdhuhu ay sareeyaan mar walba waan jeclahay sharaf iyo karaama leedahay inta islaysanna maxaa dhihileed waxaan leenahay laga soo afjara buuq iyo qeylo ma inta ishaysatay inta ishaysatay waxaan leenahay sharaf idin noqon mayso waxaan waa wax idinka duumaya sharaf ku soo gabagabeeya hadhow ciyaalkiina is daawan aabihiis idinka daawan hees baa waxaa yiri aabihii lejinkii أحمد ناجي سعد مركز وكالة تاجت هاي بوح ميكروفون كوق أحمد ناجي سعد يقول ما شاء الله والسلام أنا سجل سبا وحو أورنجري إن النبض مع انتهى في آخر با لا تشعل يا هاي سيدا وودا أكسون هاي محال إلى لوينا يا سلام عشان كده هرت على كلمات الله يشغيه ما شاء الله ها ولبا ولبا عد معان إن كله فضل حياله ما صار الباشا الله يعز أنا واثق باشا لاوني كم قبل ورقة شقوتي مجرد سعيدو ما حسوسة هبينكي ماشي oo aan soo dhaweyneen England England show wala shay saha kabanka live ka la qaaday alla og si fiican wallahi ninka codka ku jira laani habeenkaas heesayna khadar laftigiisu ma yaraysto iyo dhumin harto inaan baan joogto inaan heesnaa waxay nagu tahay dambi kabaa'ir waa ku dambeeyna ma yaraysa laakiin waa ka farxinayna wala markaas waxa uu heeseenay xalaal muusiga kaman iyo afka laga heesay kuwaas xalaal muusiga meel kasto qof lejana ama qof wariya ama qof youtuber jooga inaynu tagno u magaalino Soomaalidu doon bay wada saaran Soomaalidu qofkii waxaystana dabka in loo sii shido oo la isla shito oo la isu laab xarnaado oo laga anagu reer London bay nahay dadka Soomaalida London joogtaan Soomaalida kale oo ka xalaalsantay saan qabo waan isku qalbi wanaagsan yihiin wixii London noogu imaanayana Faisa Amirna waa noo joogto waa gudoomiye waxa weeye qalbi xaaran soo dhaweyn wanaagsan meeshtan waa meel barakaysan marka anagu role modelkii Soomaali وين شنطة الصومالي أيام نهاي مصلحتها ونشوجنا قف السود وين ونشوجنا دواب السنة نبينا وحي هذا قف أحمد تركنا عليه الصلاة والسلام وهذا المعان ده مركا كان فناك كان الشيخ كان إنه سوادنا الصومالية إنه نقول ضد الدنك ووحيره هذا يعني عيب وقتك أصلا حواي إن لندن ويد جنانجت ما شاء الله سنداني وريرت لكن waxaan rajeynayaa sideedii hore inuu ku soo noqoto hanuunin baan bilaabaynaa ku soo noqon doontaa hanuunin baan bilaabaynaa dadka xunna waa dadkeennii
oo kaaga xun iyo kaaga fiican waa isku wadatiin marka waxaynu bilaabaynaa hanuunin iyo isjeclaysiin marka dariskeena ka bilaabaynaa sida u socota Faisa ma jara u qabatay waxaan rajaynayaa inay uu khadar hormood u noqdo khadarna oo qof walba khaldama sidoo khadar sameeya ay ku soo daydaan war ha lagu daydo wiilasha xitaa gabdhaha waxaan aaminsanahay anigu haddii walaalkood ka khaldamaan inay saan oo kale ugu hoydaan wiilkii walaalkooda ku khaldameen haddii wiil yahayna sida khadar oo kale ku soo dayaan oran lahaa alla ya ciise dhibaato ka dhigay way waxani waa record socdo way video socdo way waa barnaamij socon doona taariikhda damar gali doona marka wanaag ha ku galo sidaan jeclahay wax kasta oo hore kaaga khaldamina de waqti kaaba tagay wali chance ma haysta soo afjar صح وارد kasta oo khalad ka tagay waa soo afjari kana ما شاء الله waxaan soo day doonaa insha Allah dhamaan dadka ay waxay ka dhaxayaan si kasto aan awood iyo awoodada noqotaba inaan isu keenay inta awoodeedu tahay insha Allah inaan ku dadaalo inta awoodi karto inta awooda oo markaan nabadood naagan haysanaa nabadoonka ninkan aan iyo waka awish wallahi ina guriga u gurmay gariyaa ku garaacayna walaalayaal ashiya ninka la yiraahdo taariikh badan kaga sheekeynaa Nelson Mandela waa taqaani ba umrani si fiican soo taariikhdiisu waxay ugu gashay inuu yahay nin haliyay ah wax badan ma sameyn sida hadda aan fikirka u soo jeediyay oo kale gabdhaha raageliyo wuxuu u soo jeediyay in dadka cadaanka gaarishan baskal raacayo cadaankuna hormari jireen madowguna waa dambeyn jireen wuxuu yiri cunsuriyad ma rabno madow iyo cadaanka waa la isku dhaxaldo eraygaas u galay markaa waxaa wadiniyad wuxuu noqday hero buu noqday ku galay sharaf marka way qurux badan tahay in wax walba fikir kasta oo khaldan qof Suuriya la helo anigu waxba bulshada ma dheeri dhalinyarada wax ma dheeri laakiin waxaan garashada ishiisay oo aan dareemayaa in gabdhaha Soomaaliyeed kulligood ay aniga madaxa isaariyay madaxa meel ka saarey la taabtana ma jiro walaashi ilaahan gurigeeda waxa igu sharafay inaan imaado oo ka dambeysay Faisa Amir oo aan uga mahadcelinayo runtii ayadana waa laga aqbashay walba xilliga saacadaas habeenimo ay tahay ay nagu aqbashay waan kaaga mahadcelinayaa adiga waa qiimo gaar oo ay gabdhaha dheer tahay runtii adiga waana sababta aan ka seexan waayay in aan soo raali gelama inaan seexan qof عليه waa ana wax kala oran maaya khadar ha lagu daydo qof عليه waa kelmad weyn khadar ha lagu daydo waa hadal weyn marka hadda waxaan u wareysanaynaa dhinaca oo heshiisiinta horta meeshaas dhamaatay waa dhamaatay dadka walaalay noqdeen nacam waxa waa hadda bacda lisaan la isku dhaxgalaa camaamad baadii la keenay baasha baadii la keenay hadal ma wadada meeyay billahi tawfiq sheekada meeshii ku dhamaatay horta waxaana filayaa in badan inuu ku farxi doonto ma sha Allah waa dadkan wanaag u jecelyiin Soomaalidana waxa waaye meel dheer colaadood ma jirto wallahi billahi wallahi wala jeceliya qalbiga maanta qofkaas ku colaadinayo xumaanta markii wax kugu dhaco ma ku farxaayo bari qofkaana hay kuwada wasaga marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliyeey hal isku fiicnaado hal isku qalbi furnaado colaadan badan hal dhaafo dadweynaha magaalada joogta dhibaatada baxay dhaxal in qof dadka isku keeno dhaxgalo oo hatta isku daybal wax un sameeyo laakiin hadii la isku fiirsado sheekad la sii xumaanayso marka waxaan rajaynayaa inta isku xunne ilaahay inuu qalbiyadooda furcad isku mariyo oo ma arkino insha Allah nabad iyo barf ilaahay dhaxdhigo naga su'aalaha marka hadda waxaan wareysanaynaa dhinaca su'aalaha iyo kaftankii baashaalka qadar waxaan rabaa inaan weydiiyo maadaama aniga qadar marka aan baranayay aan ku bartay Manchester oo haddana u soo wareegsaday magaaladan London maadaama ay ka soo guurtay magaalada Manchester aan kugu bartay aniga marka ugu horeysay aan kugu arkay magaaladaas aad magaaladan u soo wareegsatay sidee u aragtaa farqi u dhaxeeya magaaladan iyo magaaladaas faantii waa aad ma Faisa waa su'aal fiican magaalada London hadda waxaan ku suganahay muddo 5 bilood ah sidoo kale magaalada London Manchester waxaan ku sugnahay sanad iyo 8 bilood horta Manchester meel aan ku doorsanahay ma jirto sababta adan ku sheegana aniga oo jira 8 sano baa waxaan taageeri jirnay hadii la yiraahdo Manchester United Paul Scholes nil oo jiro ciyaar jiray David Beckham oo yar oo timaha cad baan daawin jiray yar aad u yar marka waxaan ku fikiri jiray maalin inaan tago magaalada Manchester ilaahay wuxuu qadaray meesh ugu horeysay Ingiriis aan ka soo degina inay noqoto Manchester ina meesh aan ugu horeysay dego laakiin London baan ka soo degay kadib Manchester baan ku wareegay meesh ugu horeysay aan degay ee sanad iyo 8 bilood aan ku qaato magaalada Manchester baan noqotay waliba meel aan waxba ka fogeyn garoonka Old Trafford aan ku riyo jiray masrax xariyada leeyahay ciyaartay u fahmaya waxa kale rabaa inaan ku weydiiyo garoonkaas wili
banooni inaad kasoo fiirsato ma u gashay ها maalin baa waxaan ka bixiyay lacag wadanka kulli lacagta loogu wadka laga isticmaalo taqaaniin 250 pound oo wadanka ah baan waxaan u soo galay ciyaar ka socotay markaas Manchester ciyaaraysay in aan ku daawado runaantii program markaan galay wax yar joogayna waxa ay soo dhacay barnaamij aan sugayay oo shaqay wax noocaas ah waana ka soo baxay laakiin ciyaarta ma dhameystiran kuma soo galay ما شاء الله ما شاء الله والله وبلا ارتوا قف والبيش او رياضي waxay ahayd mar uu waahelaysa horta waxay jeceshahay waxyaabo kuyoonaysa riyadiisa u rumood riyadiisa u rumood magaalada marka aqabad iyo magaalada u soo wareegsatay magaalada weynaha wallahi aqabada Manchester aqabada London dadka waxaan u iftiiminayaa magaalada Manchester inay magaalo yar waa xagga inta waa magaalo weyn wajiyo badan inta waa ku barato ama leena xagga dadka ku yaraan ay xaqiiqatan markii loo fiiriyo labada magaalo asb markii wadanka ku cusbaa markii la fiiriyo waxaan isdhahayaa niyo Manchester weynaan badana subhanallah niyo magaalada soo gaaraysa war baaskil miyaad qaadataa maxaad u gaadhaa magaalada anigoo sidii ula yaaban ma horta waa iskala qabsaday magaalada ma sha Allah magaalada waligeedii sanadii 8 bilood qofku joogo de gurigiisa camal bay noqonaysaa moogta London baan waxaan ku wareeray qof wuxuu ku leeyahay war haarow baan joogay adoo jooga East London West ugu imo 3 saacadood baan magaalada loo kala soconaya anigii waxaan aad ugu wareeray transportationka iyo socodka magaaladu in ay inaan imidee Soomaaliya oo magaalada inaan imidaan ogahay absalaadiya waan ku wareeray aniga inta soo sare joogo magaaladan magaalada 2 saac loo kala soconaya wallahi marka tareen ilaani mara waxa ugu dhacday rumaa ma dhameystir tareen raacay meesha aaro maahna meel kala ugu degtay meel afka aadiya ka waa qol jeex qol jeex ilmeyga waxaan dhahay waa dhumay waa la igu qoqosalana meesha la iga naxi lahaa ilmey qosol u teeda ayaa ku yaqaanin haade way yaqaan aniga laakiin anigu tareenka ilaa imiga si fiican oo ku dhumaa waa inaad ku dhaqoona tagto rafaad hoos kala meesha raadinaysa laakiin aarowga hadaanad arkin ama aan qoraalka aanu ka soo horbixin baxar bad galaysaa wali aan garoonka ku dhaxlan waa soo marnay waxa way Soomaaliya waxaan u iftiiminayaa markii yani horta iska reebaadiyo magaalada Kenya ma iska aanu sida caadi ah marka dadku waxaan la yaabaa xaqiiqatan meeshaan ka cadeynayaa ereyga reebaadiyo ama qof reer guura ah way ku fahmi jireen xilligan hore dadku way ka cararaan sababta ugu cararaan ma fahmi laha anu reer guura baan ahay reebaadiyo baan ahay go'ayga shaalka waa garabka ii suran ninkii uu nacay ninkii uu rabo marka waxaan rabaa cadeeyo magaalada London waxay la mid tahay tirada cadadka ku nool 15 milyan inay tahay waan maleynaya Soomaali marka la isku daraan waxa ma 12 milyan miya way ka badan tahay Soomaali 20 milyan marka waa magaalo weyn ya 20 ma gaarin Soomaali Soomaali ma konton waanahay waa leeyahay mar labaad waxaan kugu hambalyeynaya sida ugu faanaysi meesha ka timid sababtoo ah dadkeen iyagoo miyay ka wada yimiday ay ka wada faanayaan ma anigu way u cayaab jiray wali ka miyiga magaalada Kenya wali waxaan arkay adiga iyo nin kale adiga ka weyn isagana inuu baadiye ku faana ma sha Allah waxa aad fiican ma sha Allah ma sha Allah iyo go'a iyo geela iyo wax isku sheekeeya isku mid ah tiin ninkaas inta kale oo dhan waxay ku leeyihiin caasimada ka soo dhaxbaxna banaanka jooga magaal banaa waxa ka sii daran kan hadda ku dhaho aan xamaran ka imaado mise Muqdisho ka imaado goormo imaado ka siyaasi dhanba dagaalka barkoo dhacay loo imaado markaas la wax bartay markaas wuxuu ku leeyahay magac soo qayb bas magac maya markaas la imaado markaas xamar u imaado markaas wuxuu iska dhigaa ilbax oo xamar ku dhashay ciyaal xamar ilaali waa fahmay laakiin ana waa fahmaa waa la fahmayaa xamar dul badan maxay dad haysaa ilaahu kooytada iyo ninka waligiisa joogo meesha la kala yaqaana ciyaal xamarna waxa leenahay sugolootiga iska wala isku cadeynaynin iska jafa iska wala isku cadeynaynin wala kala yaqaan isku cadeyn ma su'aalayga hal su'aal kale oo ugu dambeeyay ku weydiinaa ka bacdi waxa waaye baashaal iyo qaxwo iyo faraaxo iyo ilhaan xaraga isku dambeynaysa marka waxaan kala rabaa dhinaca YouTube-ka maadaama YouTuber isla nahaani adiga oo YouTube-ka wali waxa u maleynaa inaad kaaga soo horeeyay ma xasuustin ma og inaad kaaga soo horeeyay dadka qaar YouTube-ku u furan yahay wuxuu ugu furan yahay laakiin Gmail ahaan aniga marka furnaa mar hore ahayd laakiin Gmail ahaan oo isticmaali jiray laakiin YouTube-kayga halka sano iyo hal sano bar ka hor aan waxa bilaabay inaan soo galis marka YouTube-ka goor يعني يوتيوب ما حد معصب ما حد معصب ميلاد يا
سؤال هذا يعني محل كده مع استاذ سؤال waxaan ka damacsanahay youtuber aad tahay youtube-ka caqabado ma la kulantay maxaa kala kulantay oo ma arkino attack iyo kuleybo future-ka maxaa ka damacsantay inaad ka gaartay walahi su'aal fiican success iyo maxaa jeceshahay ka gaartid future-ka ma youtuber-kan ugu weyn ma rabtaa inaad noqotid mase baashaal iyo dhalinyaro nimacan ma sha Allah su'aal aad fiican weeye faysa aad ma stahay tobanka sano ee soo socota marka runta laga hadlo waxa idinka qarimaysid baan siinaya dhalinyarada youtuberada ay dhammaan ummadda Soomaaliyeed tobanka sano ee soo socota ilaa 5 sano kadib ahaato 10 sano kadib ahaato sanadahan soo socda iska dhig kontonka sano soo socda iska dhig waxaan u wareegaynaa aalada online-ka internet online oo dadku shaqooyinka iyo armasaayada iyo technology ka shaqeyn jireen wala joojinaya technology cusub saas daraadeed qofkii maanta ku fakaraya inuu online business sameeyo qofkii maanta ku fakaraya inuu YouTube sameeyo qofkii maanta ku fakaraya inuu asagoo business Alibaba intuu soo xirto uu alaab ku gado waxaad ogaataa ka faa'iideyso 10 sano 50 sano ilaa 100 sano soo socotaba social media loo wareegay baan lacag ka sameyn doonaa adigoo waqtigaagii iyo waxbarashadaadii iyo hamigaagii kala wata haddana social media lacag waa ka technology la su'aasha markaan u soo laata faa'iiso YouTube-ka waxaan ka damacsanahay insha Allah meel fiican عيار أروع مير في عنا قال ما شاء الله بزنس كان حسابك كان نقطة إنه واحد ربع سي بلاريو برانكية بدن سميه إن شاء الله نحن نعمل برنامج برانكية وحاسو سميه ما شاء الله مركب قفل بيوتك وحبا عنكو يا مقطع أنا وحا عنكو نقضي إن حفلتها iyo fanaaniin iyo riwaayado ayaan كوس لك حفلتها أكو بلا وجد ما سيف عم بروح على يوتيوب كذا يوتيوب riwaayadii hada wareegsaday والله صدقتي والله هيا marka horta fanaaniinteeda horta aad ugu mahadcelinaya especially fanaaniinta UK oo YouTube-ka qayb weyn ku qaatay asal way qaatay especially laka xaaji wacaas هيا لك وسلامنا عسى والله أبو صالح إلهان حرقو إلهان حرقو waxay ku jirta dadka igu dhiirigeliyay markii aniga aan YouTube bilaa markay isbedeshay oo riyadeedii hore iska bedeshay qof wanaagsan sax إلهان حرقو لك حاجي وعاس إلهي horta khayr ha siiyaan aad laakiin markasta waa sheegaa لك وصوب وقرنا أو تجينا لك garabkayga istaagsaneed وعاس إلهان حرقو لكن قلبيتك لندن قارب أو حرن وأنا خضر وصوب وقرنا YouTube marka waxa waa qof walba si YouTube soo gala qaar waxay sameynayaan prank qaar waxay sameynayaan reaction qaar waxay sameynayaan riwaayado fanaaniinto kala duwan aad baa loogu faa'iiday aad baa loogu shacabka laftigiisa ma shacabkan kamid ahayo war waa idin kulli imaanay entertainment anagu waa fadhi ku dhereg anagu iska fadhina waa nuugo naax inaan sheego aad iyo aad barnaamijka caawinta ku soo afjaraya fankeena maxaa leedahay anu abwaan baan ahay oo fanaan baan ahaan jiray oo نص قلبي أي عين بعين مركب وحنا كحرنا هدين دونه هست أروسيدا مركب لسوي ما هذا وحلا أورنجري أروس مركب هوش قاف كسعدة أو هسه يبرم هذا يقبيض يقدون كي قمشح يسقط برد عضو ها قمشح وحوي شقع بقى مركب ما اسكو ها اسكو عضو ولا اسكو داله بالي هذا أروسنا لو مرة عجو لقى مرة عجو marka waxa la dhigi jiray heesadaani doofiyo ninkii degan dhulkii hooyo inder giyo nin dhowr qaday عديف هين دديو لبودنا هولي كما دماتي قف وليبا يدبي دفوركي كتانا عاندا عسى وشرف وف عليك وايد ساني أصحابته وباشار كاسي باشار كاسينو بلاونايو intaas iyo mar kale oo xiisalaan kulmeynaa anagoo nabad ah idinkoo nabad ah waan mahadsantihiin fiirsashadiina ilahanteeda caashiqa aad iyo aad kaaga mahadcelinayaa sida sharafta leh aan nooga aqbashay inaa walaalkayga maasha Allah iyo adiga isku kenkeeno maasha Allah waa guuleysay قولي قبل نمو قولي gacmaha iskaaga qabsado nabaday